musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Tawdheer Farxaan Maxamed Umar astaanti sunatay kursi iyo musharax Deeq Hussein Gadlaawe oo lambarkiisu yahay 107 ayaa maanta cudurro taageero ku soo bandhigay xafiisada ay magaalada Burca ku leeyihiin musharaxiintaasi waxana taageerayaasha musharaxiinta kara Farxaan Maxamed Umar iyo Deeq Hussein Aden oo wata gaadi tiro badan iyo boolarka musharaxiintaasi kala Deeq Hussein iyo sidoo kale Farxaan Maxamed Umar ay jeedka magaalada Burca ku soo wareejiyeen musharaxiintaasi xubno ku hadlayay taageerayaasha musharaxiinta kala Deeq Hussein Aden Gadlaawe iyo Farxaan Maxamed Umar ayaa sheegay inay maalinta la gaaro 23 May ay codkooda siin doonaan labadaasi musharax waxaan idinka codsanayaa idinkoo mahadsan magaca Aadan Maxamed iyo inta ku sharaxdaa ee ab iyo abtiba leh ee golahan ka soo xaadirtay inay maalinta 23 May ay la soo xaadiraan qalbigooda iyo xuluubtooda dadkii nagaha laabin fatan waa 23 May marka hore inoo ballana sidan quruxda badan ay nuu soo baxnay 23 May inaynu sidaa yeelo soo ballan maaha indhaha umadda inuu nahay uquudda dadka inuu nahay jidiga waxaad baynuu nahay ay mayeebadu waxa meesha looma jeedaa waa farta maalinta qani xayandaray musharixiinta kala Farxaan Maxamed Umar iyo Deeq Hussein Gadlaawe iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka u cid Hibaaq Cali May Dhalaalise ayaa u mahadnaqay taageerayaasha kala duwan ee labadaasi musharax taageerida ay noo hayaan iyo cunugdooda aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa waanagu ballan qaadaynaa ma dhammaystiri karno baahiyaadka maanta haysta beesheenna degmooyinkeenna gobolkeenna laakiinse waxaanu ballan qaadaynaa inaanu wada jeexno 5 sannadood ee soo socota inaynu farteenna u fekerno farteenna inaynu ku hubsanno cidda aanu socon karno xaaladaha maanta jira ayay inka saari karaysaa waxaynu u baahannahay caafimaad waxaynu u baahannahay waxbarasho waxaynu u baahannahay biyo waxaanu u baahannahay nal iyo maantaba inay taageerayaasha labada xildhibaan muujiyeen xoogoodii iyo awooddoodii taageerayaashuna ma aha taageerayaal la soo iibsaday ama taageerayaal lasoo weydiistay inay imaadaan halkan maanta waxay u joogaan codkooda iyo farkooda inay isticmaalaan khaliil barrawran tv-ga qaranka somaliland magaalada burco